waxan oo wanaagsan daawadyaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan kuugu soo gudbinayno barteena gaarka ah ee youtubeka guuxa wararka tub waxaan ku eegi doonnaa dhacdooyin muhiim ah oo soomaalida ka dhex dhacay aadna loo hadal hayo oo aad adiguba laga yaabo in baraha bulshada aad ku aragtay dhacdada koowaad waxay tahay oo halkan aan kugula wadaagi doono farmaajo oo si adag uga adkaaday madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kadib tartan adag oo lama filaana oo ku dhex maray baraha bulshada iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya oo usoo hiiliyey xasan sheekh maxamuud diidayna guusha farmaajo sidoo kale fanaanka lafoole oo ah fanaan culus oo dadka soomaaliyeed si weyn ay u qadariyaan ayaa ilmaynaya oo afka furtay kadib markii been abuur weyn lagu sameeyey dad badana lacag looga qaatay muuqaalkan ayaan sidoo kale sheekadaasi kuugu hayaa haddii ay tahay markii ugu horaysay oo guuxa wararka tyube aad ka daawanayso muuqaalkan nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay sabskribe dhe janalkeena gambaleelka furo qaybta komentiga xore ayaad u tahay fikirkaaga inaad nogula wadaagto waxaan filayaa inaad la sii wadaagi doonto asxaabtaada kale muuqaaladeen horaan adii adnala joogtay sharafiyo karaamayaad leedahay lykdhe muuqaalka garuubyada whatsappk iyo facebookana kusii sheergaray haddaba aan ku hormarnay si lama filaana ayaa tartan wuxuu ugu dhex maray baraha bulshada madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xabiibul malaayiin maxamed bin cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha haatan talada jooga mudane xasan sheekh maxamuud taartankan dabcan iyagu si ku talagala ugumaysan talagelin laakiin taageerayaashooda ayaa si lama filaana tartanka u qarxiyey waxaana ka falceliyey dad aad u tiro badan dadka ka falceliyeyin waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo qoray qoraal u dhignaa bilashada bishan barakaysan ee ramadaan awgeed waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dhammaan muslimiinta adduunka oo idil alle waxaan ka baryayaa in uu nawaafijiyo khayrka bishani ay wadato ee cibaadada daryeelka masaakiinta garab istaagga danyarta iyo agoonta iyo guud ahaan acmaasha wanaagsan ee mar walba laga rabo in ay ku tilmaamnaadaan dadka islaamka ah ilaahay fidliga fadliga bishan awgeed ha nooga yeelo dalkeena mid barwaaqo ah oo nabad iyo horumar ku tallaabsaday ramadaan mubaarak ayuu yirhi haddaba waxay doodda bilaabatay qoraalkan oo malaha yaala afar saac ilaa i shan saacadood sidoo kalena xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya isagoona qoraal iyo muuqaal ayuu soo dhigay oo afar ilaa shan saacadood markaas yaalay dadka jamaahiirta nabad iyo noolol ayaa mar qura kacay oo layketii ugu badnayd siiya madaxweynaha afar sac ilaa y shan sacna lixdan kun iyo wax la-eg ayuu haystay halka xasan sheekh maxamuud siddeed kun ilaa iyo toban kun oo layg in le-eg uu haystay dadka ka aragtida dhiibtayna waxay ahaayeen dad ka yar tirada ka aragtida dhiibatay maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba waa iska caadi marka dhinac loo eego in mas-uuliyiinta ay ku kala taageera badan yihiin bulshada dhexdeeda sochal mediahana kaba sii daran oo farmaajo dad badan oo taageersan oo shan sano isagu dhahayay xabiibul malaayiin oo dhahayay madaxweyne kaa fiican ma jiro oo dhahayey madaxweynihii ugu wanaagsanaa tahay oo dhahayay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ayaa tahay oo oynayay maalinkii xilka uu wareejinayay ayaa jooga social mediah oo aad iyo aad isku xil saaray inay meel wanaagsan gaarsiiyaan hadaba haddii sheekada halkaasi ay marayso wasiir ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa arinta dhanaaneeyey oo nagu qasbay inaan warbixintan sameyno waxaa marka wasiirkan oo ah wasiirka gaashaandhiga dowladda federaalk soomaaliya saaxiib uu leyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud markuu arkay in taageerayaashii xasan sheekh maxamuud ay gabadeen oo ay meela ka hadlaan waayeen ayuu isagu yiri saameynta lyke iyo view ma ahan ee maxaa khawaariij laga qabtay ayuu soo qoray intaasuu soo qoray dabcan dad badan oo reer nabad io nolol ah ayaa durbadiiba u jawaabay oo yiri farmaajo adiga meelaad joogto iyo iyo xasan meel uu joogo ma imaan kartan xataa farmaajo maxaa yeelay farmaajo waa nin soomaaliweyn ay jeceshahay waa nin qabiil aan lagu taageerin waa nin meel wanaagsan gaaray waa nin dalkan usoo adeegay waa nin xornimada soomaaliya in qalbiga soomaaliya la qabsaday dib uga tirtiro u waqti badan geliyey nin dib udhisay ciidamada nin dhisay eeraboorki nin dhisay guryo waxbaa loo sheegay ya marka maxaa keeni kara in wasiirkan uu arintan ka hadlo dad badan ayaa dood ka keenay oo yiri wasiirka wuxuu rabaa in uu credit ka helo dhinaca madaxweynaha in shacbiyada dowladana uu kiciyo uu ka lahaa ujeeda ahaan maadaama shacbiyada dowlada aysan waqti badan ku bixin inay ka difaacaan weerarkan dhinaca e farmaajo uga imaanaya xasan sheekh maxamuud wy arintaasna aad baa loo hadala inaad adigu aragtawalaga yaabqbtmgadnagu rb arr markana alfanaan maxamed xasan xuseen lfoole waa fanaan soomaaliyeed waa la wada yaqaanaa waa nin qurbaha kasoo guuray hadda oo jooga magaalada muqdisho mar wuxuu ku noolaa jigjiga waa aabad soomaaliyeed wax uu ka mid yahay fanaaniinta soomaaliyeed kuwooda loo jecelyahay ee baraha bulshada aan ka hadlin waa nin inta badan la arko ama isagoo shaqooyinkiisa gaar ka wata ama isagoo bulshada qayb uga jira laakiin aan sidaa dadka usoo dhexdhexgelin oo social media aan soo fahiisan oo dadka aan la kaftamin waxaba aan samin haddaba waxaa dhacday in laga been abuurtay fanaankan oo la gaarsiiyey heer uu ilmeeyey oo uu furka turta maxaa laga halay ninkan waxaa la sheegay in hooyadii oo labo sano ka hor dhimatay ilaaha unaxariistee dad hadda ay ku qaraabanayaan oo ay leeyihiin lafoole hooyadiis ayaa xanuunsan lafoole maad ma hadal badna waa nin aad u xishood badan waa nin aada isku gaabinaya marka lacagaa loo uruurinayaa ee lacagtan soo dirso dadkii joogay maraykanka dadkii joogay yurub soomaaliya oo idil meel kasto ay joogtay dad baa la hadlaya oo dhahaya lafoole ayaan lacag ku uruurinaynaa hooyadii ayaa xanuunsan hadda ogow hooyadii waxa ay dhimatay laba sano ka hor ilaahay haw naxariisto bil ramadaan ayaan ku guda jirnaaye marka fanaankii oo caraysan ayaa wuxuu la hadlay farxiikabyare oo iyadu sheegtay inay tahay afayeenka fanaaniinta soomaaliyeed farxii kawyara waxay tiri waxa i soo wacay fanaankii oo aad u caraysan oo dhahaya war waa layga been abuurtay war aniga lacag uma baahni war dadkaas waa tougo war dadkaas a iska qabtaan soomaali weyn war dadkaasyan lacag la siini haddaba soomaalida la foolo keligiisa maaha qof kastoo soomaali ah oo caan ah uu dhintay qodad baa ku dhahaya oo comment kuraais ku raadinaya qofba wuy wuu dhaawacmay qofba wukulwaa la xiray qofba wwuu tahriibay qofbawkuleya wuu waashay qofbawxuu kuleyaay waa la sixray qofba wx kuleya qofba meelbuukulaaadaya maadaama fanaanka socal media uu ku jirin oo aan la arkin big uuleyaayoutub uu leeyahay dad badan ayaa hadda waxay garowsadeen in lacaga badan oo ay bixiyeen oo la foola dartiis ay u bixiyeen oo hooyadiis in lagu kaalmeey ay u bixiyeen ay si qaldan uga baxday waxaa sidoo kale jirta oo inaad iska ilaaliso ay tahay haddii aadan la socon dad ayaa facebook saaxiibka ama saaxiibta ay leedahay jabsanaya kadibna waxaa lagu leeyahay hebel ayaa cisbitaal iiga jira konton doollar ideemi galabtan kuusoo diraya ama waxaa lagu leeyahay toban dollar iisoo diray weliba dadka soomaaliya jooga ayay u badan yihiin waxaas haddaba fanaankan ayaa sheegay in hooyadii ay dhimatay ilaaha u naxariistee qof ka xanuunsan aysan jirin isagoo uu caafimaad qabo uu haysto dhaqaale wax uusan u baahnayn dadka lacagta dadka ku bixin raba ama kuwii hore u bixiyeyna waawa bixiyeenba kuwa hadda bixin raba ayuu fariin usoo diray waa tan kaba yaray oo arrintaasi ka hadlaysa فنان كيني أو ضج على يدان the one and only أبها تعيلك لفوا لفرينا ردك جو ايه اسمه قلني ايه لفول ويحكي سوق يلسي أو ما عرفت أو, او, او كي ما تدعوة سهلة معها لفوا دعوة كي هي أو ما تي ما دام أفيانك فنانين تانا تا هي وأنا جاي سوق مضي أنا ندين شو جو ولا ليال ولا فوا ولا ضد بعض نبايا منافقين أه لفوا لو هو يدي صلى الله كهر لما تيلاه نحرس تشنها inay maaragta <sumas> ku qaraabtaan o beenka sheegaanoo asagiina beenka sheegaan waarid mar hore dhintayna ay dhahaan waa nool yahay ooy lacag ku aruursadaan oy dhahaan lafoola waa fanaan iska afgaaban ma hadli kareen lafoolan u hadlaynaa inay dad badan lacag uga cuneen niman tuugao baraha bulshadku jira ian tuugaaoo baraha bulshada ku jiro lafoolaa idiin baahan somaaliya caawiya dhahaya inay dad badan oo nort ameria jooga iyo yurub ay lacag ka cuneen ooii sheeg lafoole dadkaaska digtoonaadaaaa

muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkanaad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayn ku leenahay mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid guuxa wararka tiw ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso m